wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yariiso oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhamaaday kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee uu shir gudoominayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa wasiirka oo ka warbixinayay waxyaabaha kulanka golaha wasiirada looga soo hadlay. Waxa uu sheegay in la diyaariyay ciidamadii gaarka ahaa ee ka shaqeyn lahaa sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana ay xero ku jiraan oo ay tababar qaadanayaan sida ugu dhaqsiya badan ay howlgali doonaan. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre arrimaha looga hadlay waxa ka mid ahaa arrimaha amniga, warbixin laga dhageystay xuskii 15 May, dardargelinta qorshaha 9 maalmood ee wasaaraddu soo diyaariyeen, sharciyada u baahan in la dardargeliyo ee golaha wasiiradu ansixiyaan si baarlamaanka loo geeyo, warbixin shirkii London ah, guddi hoosaadyada maaliyadda amniga iyo arrimaha bulshada ee warbixin laga dhageystay, warbixin kale oo iyadana sidii loo aasaasi lahaa golaha dhaqaalaha dalka, iyo warbixin laga dhageystay wasiirka waxbarashada ku saabsan imtixaanaadka dugsiyada sare iyo soo celinta bilicda Muqdisho. Ugu horreyntii arrimaha amniga, waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada amniga oo aad looga hadlay muxuu ahaa sidii qorshaha amniga ee caasimadda iyo kii dalkaba dhaqangelintiisii inay socoto, in ciidamadii loo qorsheeyey in magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan ee ku jiray ciidamada booliiska, militariga iyo nabadsugidda la diyaariyey, xero la geeyey, tababar u socdo, dhowaana la rajaynayo inay howlgalka bilaabaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolka Banaadir isna wuxuu bilaabay in baabuurta dhigata Maka Mukarama jidka ah in muxuu ahaa tallaabo laga qaado ciddii ku xadgudubta. Sidoo kale hay-adaha amnigu in ay maalmihii lasoo dhaafay laba gaari oo qarax ah muxuu ahaa laga hortegay, islamarkaana dadaallo badan ay socdaan. Warbixinta oo xuska 15 May wasiirka dhallinyarada aad iyo aad uga warbixisay sida u dhacay xafladaas iyo qorshayaasha ay ka leedahay sida siyaasadda qaranka ee dhallinyarada loo diyaarin lahaa. Warbixinta kale ee ku saabsaneed qorshihii 9 maalmood 9 cisho xukuumadda, ra'iisul wasaaru aad wuxuu ugu adkeeyey golaha wasiirada in isla xisaabtan uu jiraayo wasiir walbana loo qabtay maalinta Sabtigii Axadda inuu ra'iisul wasaaraha la fariisto oo hal iyo hal u weydiiyey wasaarad walba wixii u qabsoomay si muxuu ahaa u dhacdo isla xisaabtan shacabkana loo wargelin doono. Arrinta kaloo maanta aad looga hadlay waxay ahayd baahida loo qabo dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay sidii golaha wasiiradu ay u dedejin lahaayeen si baarlamaanka markuu soo noqdo shuruucdaas loo horgeyni lahaa. Shuruucda dalku u baahan yahay oo muhiimka waxaa ka mid ah sharciga isgaarsiinta, sharciga batroolka, sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga tamarta, sharciga waxbarashada guud, iyo wasaaradda arrimaha diinta oo iyadana diyaarinaysa sharcigii golaha sare ee muftida Soomaaliyeed sidii loo aasaasi lahaa. Kadib waxaa warbixin dheer laga dhageystay arrimaha shirkii London, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii tegay London. Runtiina aad iyo aad ayay uga warbixiyeen sida caalamku u soo dhaweeyey arrimaha. Marka shirkan London uga duwan yahay shirarka hore u dhici jiray waxay marka arrimaha soo socda. Kow, inay tahay markii ugu horreysa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaal ayagoo wada socda hal mowqif lagu tegay, mowqif ay isla diyaariyeen, la hor dhigay, caalamkuna aad iyo aad u riyaaqay meeshaasay ka muuqatay midnimo. Sidaad ka aragteen shirkii jaaliyadda lala yeeshay oo madaxweynaha Farmaajo runtii u horseeday maxaa wafdigii u hogaaminayay sida ay uga go'an tahay midnimada iyo wada shaqeynta. Sidoo kale waxay ahayd Ingiriiska, dowladda Ingiriiska uga mahadcelineyna in shirka u ah shir Soomaali leeda qorshayaashii Soomaaliya geysteenna dhammaan caalamku u ansixiyay. Arrimaha kale shirkaas uga duwan shirarkan kale waxay ahayd runtii arrimo si gaargaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ula yeeshay madaxdii kale iyagana caddeeyey waddan walba uu la kulmay siday diyaarka ugu yihiin. Arrimaha aadka loogu hadlay waxay ahayd sida la socotaan arrimaha abaaraha, arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda sidii dalkan looga hirgelinaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Markaan gudub galo guddiyada muxuu ahaa maaliyadda muxuu ahaa arrimaha ay soo jeediyeen waxay ahayd in sida ugu adag loola dagaalayo musuqmaasuqa, dhowaana la socotaan muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu inuu dekedda shalay booqasho tegay si loo dhuujiyo meelaha laisleeyahay uu musuqmaasuqa ka jiri karaa,
sidoo kale shalay maran tagnay garoonka Adeecada International Airport isagana customiska ama waaxda fardada maaliyadda waxay suuragelisay laba casho gudahood inay 34 milyan ay ku badbaadiyaan oo horey loo loonsan jiray taasna golaha wuxuu inta laab laga qaadi doonaa cid alaali cidii ku xad gudubta ama falal masuq la timaado Abdi Wahab Hussein Muhiuddin Kalsan TV Muqdisho.